kulanti wanaagsan saaxiib yal ku soo dhawaada kulankan dadweyne oo aan ku qabanayna magaalada Beledweyne oo idaacadda ama mashruuca SMDC oo ku qabanaya Beledweyne waxaan uga hadlaynaa arrimaha la xiriira fatahaadaha xaluhelinta daadadka gobolka Hiiraan ka jira gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo sida bulshada ay u qaadan lahayd kaalin wax ku ool ah oo fatahaadahaasi iyo biyaha looga qayb galaya xaluhelitaankeeda waxaa kulankan qayb ka ah oo inala jooga gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeyti Cismaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota gobolka iyo sidoo kale dhalinyarada degmada iyo maamulka degmada Beledweyne waxa ay aqoonyahanka gudahaan waxaan ka doodi doonaa sidii biyahaasi xal loogu heli lahaa doodu waxay noqon doontaa wada hadal dadweyne oo maamulka iyo gudahaan dadku ay ka qayb qaadanayaan waxa intaa doodu ay socoto aan filaynaa inay nagu soo biiraan gudiga fatahaadaha ee gobolka Hiiraan arrimahaasi ka shaqeynaya waxaan jecelahay inaan gudoomiyaha su'aalo marka hore weydiiyo kadibna dadka ayaan mikrofoonka la wadaagi doonaa qof kasta oo halkan joogana waxa uu soo bandhigi doonaa halka iyo sida uu arkay arrimahaasi in looga hadli karo doodan waxay ku saabsan tahay sidee bay isku tashan karaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo ay daadadka xal u helitaankooda ay qayb uga noqon karaan marka hore waxaan jecelahay gudoomiyaha Cali Jeyti inaan soo dhaweeyo isaga arrimahan wax badan kala socday gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne markii laga hadlayo shacabku waxay aad u xasuustaan fatahaado bulshada waxay in muddo ay isweydiinayaan sidee xal loogu heli karaa arrintan waad ogeydo fatahaadu way soo laalaabteen ilaa ma ka soo bilaabato sideetamaadka ilaa hadda bal waxaad nooga warantaa marka hore taariikhda biyahani saameynta ay ku leeyihiin magaaladan iyo ogaalkaada waxaad kala socota kadib dood ayaan hoos ugu digi doonaa soo dhow haddii aan arrintaas wax yar ka jawaabo anugu kulley waxaan soo gaaray oo aan ka qayb galay fatahaadii 2018 haddii masiibo dhacdo oo dalka masiibo soo wajahdo inta badan waxaa wajihi jiray wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga dalka wajihi jiray marka aanu ciidankan ka mid ahaa magaaladan oo fatahaadii soo gashay dadkii alaabada iyo xafiisyada dowladda iyo marka ilaa lixdankii ilaa kasii hor fatahaadani way jirtay cilmi baaris la sameeyey oo dowladdii soomaaliya ay samaysana hal mar ayay dhacday wax daataho laga hayaana ma jireen inay 2018-kii ahayd maaha 2018-kii inay ahayd baana filaya marka dagaalka laga soo laabtay wax daata cid ka haysaana ma jirto intaan kala socdo horta fatahaad ilaa waqtiga 2018-kii waa soo taagnaa maalin walbana waxay subi markii hore ahayd 10-kii sanaba mar ayay iman jirtay hadda laakiin waxay isu beddeshay sanadkiiba mar yacni gugana inay timaado dayrtana inay timaado labadaba inay timaado markii roobadaaba inay timaado isu beddeshay naftigu taas haddii waxa keenay in la raadiyo way u baahan tahay ila markii hore 10 sano maqnaa jirtay horta fatahaada intaan ka ogahay inahaas weeye haddii si kale loo dhigo waxaan u filayaa inay tahay war problemkaasu noocee yahay waxna waa sidee xal loogu helaa problemkaas fatahaada biyaha ilaa waqtigaas wuu jiray saasuu usoo laalaabanayay waxaa ilaa haboon marka inaan u gudubno aragtida ah si xal waara loo heli karaa xal waara si loo heli karaa xal waara waxaa loo heli karaa dadko isku tashta si kale lagu heli karaa ma jirto xalka waara wuxuu ku jiraa dadka gacmahooda xalka waara wuxuu ku jiraa dadka jeebabkooda xalka waara wuxuu ku jiraa dadka maskaxdooda meel kale u jiraa ma jirto jeebka iyo maskaxda iyo gacanta xoogga oo la kulmiyo xalka waara meesha suu jiraa aniga aragtayda dahaasi dhehelina waan kaftame 2018-kii waqti fog hadda dhowey ahayd waqti aan fogeyn bay ahayd yaa duq muddu soo jeegay hooski dhaayeen mugtaag wax weynu ma jirin hadda dhowey ahayd tahay hadda waxaa socda xalka biyahan loo helayo iyo sida magaalada
markala fatahaday san ugu soo laaban ee doodaha taagan waxa kamida wabiga ayaa qashin badan lagu shubaa daadad badan baa soo rogmada kobci iyo horumarkii magaalada ka jirana saameyn arintaas ku yeelato had iga waranta mashruucan hadda biyo xireenka ah ee dadaalka badan lagu jiro sida ku bilowdeen waxa tiri dadka aragtidooda iyo halka aragtidooda iyo caqligooda iyo jeebkooda ku jira sidee bulshada looga dhaadhicin karaa aqoonyahanka nala joogana dood waan sii doonaaye in dadka waxa la qabanaya iyagu ay leeyihiin sidee loogu sheegi karaa maamul ahaana sidee uga iibin kartaan bal arrintaasi mashruucan sidoo ku bilowday mar kale hadii aad dib u gasho mashruucan sidoo ku bilowday waxay ahayd haddaanan qaldanayn 6 bisha abriil ayaan xafiiska lagu yeeray qolada hadda nimankan hogaaminayay xaaji dhiga oo hayay lacag sanad ka hor fatahaaddii timid dad ay ugu deeqeen sida Soomaaliland oo kale ee lacag ay ku deeqday barka soo qaar lacag ka soo hadhay iyo lacag laga ururiyey magaalada Beledweyne oo ganacsatadu ururisay labada lacagooda tiile waxaa kaloo dowladda Soomaaliya haysay lacagtii ay bixisay dowladda Jabuuti oo aan filayn 600,000 iyo 500,000 oo dowladda Soomaaliya bixisay 1,400,000 dowladda Soomaaliya haysay xafiiskan aan ugu yeeray xaaji dhiga wuxuu iyo tiimkii uu hogaaminayay waxaan ku yidhi war roobabkii way bilowdeen maxaa lacag haysaan waxay ii sheegeen lacag inay hayaan si midaysanaan gacanta u saarnay wabiga horta siyaabi wax ku bilowday siyaabaasi kiliga helikiliyo ayaa gacanta la saaray si waaliyaha loogu dhacdhacay maalinba meelay soo joogtay markaad wax qabsato ayaa dabcan maxaa la yidhi ciddii qada haysatay dadka kalena ugu daran soomaali marka anagu in qabsanana in kalena loogu daray waxaa la dhihi karaa maanta 600,000 waa lagu kalso yacni baahidii fatahaadoo baqdintii badnee ma jirta maanta laakiin dhammaystir ma joogto sidee shacabku ugu sheegi kartaa wax hawshan socota inay iyagu leeyihiin oo qashinka iyo haraaga aanu biyaha wabiga lagu shubo shacabka horta waxaan isleeyahay olredi way dareemeen sababtu tahay hadda roobkii yaraaye sanadkii hore biyobaxa may jirin laakiin webiga ayaa biyo soo daayay biyuu soo fata macnaha meelaha oo ka soo goosto oo magaalada dhexdeed ka soo goosto tiim uu hogaaminayo xaaji dhiga wuxuu waxay aadeen dhanka iyo kuushan haddaana qaldanayn helibarde iyo dhinacaas aniga waxaan aaday buundo weyn cara kasta oo aan banaanka ka keeno oo iska rogayaa lagu daabulay carada lagu soo qaaday meeshii awal dadku isan dareensanayn oo warkaale NBN cilmi hadii lagula yaabiyay qof iyo jawaan ay qabsadeen qof iyo jawaan dadka xaafada jooga badeelo ayaga ciid carada la sii rogayaba 10 daqiiqo kabaad carada meesha waa ka maqan tahay oo lala aadayo webiga lala aadayo marka dadka markii hore maskaxdooda way ka maqneed in biyaha la wajihi karo oo lala dirin karo laakiin waxaan aaminsanahay maanta inay horta aad ugu baraarugsayiin reer Beledweyne biyaha la wajihi karo bal waxaa ka dhiman jeebkooda iyo maskaxdooda see loo kulmiyaa war wanaagsan xaaji marka hore soo dhowow bal waxaad nooga warantaa dad badan baa waxay shaki ka qabeen fatahaadaha Beledweyne xal looma heli karo waxaad iga warantaa dadaalada aad samaynaysaan ma isdhihi kartaa fatahaadaha xal waa loo heli karaa markii aad fiirisaan shaqada aad qabateen rajo intee la eg ayaase laga qabaa in mar kale magaalada Beledweyne laga barakicin oo hooyo soomaaliyeed iyo caruur soomaaliyeed oo halkan jooga aysan biyo ka cararin adigoo ku barbar dhigaya dadaalka aad samayseen iyo waxqabadkiin bismillah alxamdulilah wasalaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah kolley fatahaadaha magaalada Beledweyne waxay ku bilowdeen sidaan taariikhdu ku hayno 1916-kii waxaa ku soo xigay 1981 waxaa ku soo xigay 1997 kadib wixii ka dambeeyay waxay noqdeenba sidaasi u kala fogaan waagii hore kadib waxay noqdeen fatahaadahaasi kuwa isxigxiga oo sanadi isu dhadhow soo raacraaca
أما السنة كيبا أي جارين إن يسدح جير فتهاد إلى عضو ده تكون إن يجبان مقالة ده لقى قاحو لقى رجاليكو سبطة أنو استاقنا هرد سبطة أساء هيد ورنك عيسي إسكو داي عيد وحكا قبطة هرو مترين إن أنا وحكا قبان كارنا إسكو دايني أنقو إله سبحانه وتعالى كاشانا إنا بلشادة أنا رقو تلقالني مركيو قول ريسال عاكتا أرورسان واحد بقول يو صدن كونو دولار بقول صدن كونو دولار أنقو بلشادة كأرورينو قعانتو كو هاينا أيا سومالي لا وحي نوغو داري أفر بقولو كون لح بقولو كون أيكو بالكا كينين لابا بقول مساكين تيكو قيبيين أفر بقول ينسيين شام بقول يو حانا إسان مركا صدن كون كدب جامعة دا مغدش أنا صدن يسيديت كونو دولار ينسيو غارسيين أنقو إنتا هايسان والله فردنا أيا قدومي ها قبالكا عالي جايتا عثمان لما قعابي دك دقو نوغو ياري وحو روح ما قبان كرنا محاد قبان كرتينو محاد هايسين وحي هاينا وشيقني مال انتا صور لقاقي لقا حكوادنا أستقار لغي انتا سا أنقونا هبيني مالنا وإستاقنين أيضو ما ملكي إيو أن ماركتا أن لو كالهارين عيد والبا كان عصتها ديتا هاي وحقارت قبل كارنا ها ديتا هاي دين عوالبا لقي إستاقا أي بلشادو كو تلقالين أنا وحقبسان كران الحمد لله لبسانو إلا سنة كي أقوه الرئيسي تجابة هايت وحان دون كورانا يكرد عان فتا هذا هاني نهادنا وحان إسلاه النهاي قوابتا وحا فرية إنجينير عبدالرشيد علي عمر فودي هو إنجينير كي فتا هذا ها لفتا هذا ساقوان خبرات أقوه يراني هل كاس وحان مارك تالقو بدبادي وبلشادة بعد الله إلهي وكو بدبادي سبب تانا مقالة بلد وينانا إلا سد حسنو عن له أمر لبسنو بيا لقى مقحين ما لا يرياري كسو جوستين أو هالس تري ويجرتي يجي نوع لقى الشقي ودي بالوقت الشقي ولا أودي واحد كجران كرتا دت كهاد كنا المجال ده عن هدي أي تاي جناسي هدي تا وح برشو هدي تا عفمات هدي بلشدي ولا أي تاي با حلي الروبات كان مركي أوجيرو أما سد هاد أدر كيسو عن ما أنتو كلا أنجوجنا الروبات كبلا ويهين dad ku muruga ayaa ka moqan jirtay bi xagay soo marayaan mustahil waxay soo marayaan qoob qalaafe ciil jaalad arki jirta ayadoo guriyo la kala dhulka dhagax la dhiganaayo boosaska la kala qabsanaayo bakhaar la si ijaaranaayo hada ciil jaalad tag dhulkeedu xitaa qiimo dhacay magaaladii dadku ku dhiiraday ganacsigoodii wataan wax barashii wax walba walwal ma qabaan alxamdulillaah waxaan isleenahay maamulki iyo cid walba iyo gudigi iyo ganacsiga sidii isugu duuban yihiin habeen walba meeshii dhib ka jiray u taagan yihiin sida waxa weey markaad wax qabsato ayaa ummadu kugu soo biiraan hay'ada yibdarka faa ay ka mid tahay waa garta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shaqada wadan bihi aad ka celinaysaan hoolo badan ay mashruuca ka shaqeynaysaan lacag aad isku dardarteen dunidiina way caawinaysaa dadku reer beledweyne marka laga soo tago inay hilmaameen ee walaaci ay ka qabeen fatahada shacabku ma ogyihiin waxa qabanaysaan mana moodaan wax hoosha wadaan inay iyagu leeyihiin waxaan shiima la dareemayaa way ogyihiin way ogaadeen sababtoo ah dadku markii aad wax qabsato ayay wax dareemayaan markii ugu horeysay caqabado way jirjireen laakiin markii ogaadeen in ilaahay subxaanahu tacaala uu nabakaniyo guushii oo aan la barakicin oo dhibkii ay geli jireen masquuluhu ka dumi jireen guryuhu ka baabi jireen waxbarashii baabi jirtay gurigooda ay lacag $500 ku dayac tiriyeen markii soo noqday markii ogaadeen hadda waxay gaareen inay waxoodu ilaashadaan dadku sababaho waagii dhawaa hadda sanadkii dhawaan soo dhaafnay meelo yaryaro dad isku dayeen inay ciid baabuuri ka qaado oo magaalada usoo qaado ciidihii la dhigay dadka difaacanaya bulshada haddana meel kasta oo wax laga qabanaa wayna garab istaagayeen dhulkan ka barinaa way noo fududeeyaan ilaalada dhulka meeshii wax ka arkaan way noo soo sheegaan annaguna awood kale ma hayna maamulka u sii sheegnaa waxaan dhahnaa wax ka qabta muxuu ahaa maayarka magaalada ka mid a bara saabkiia fadhiya wixii oo dhan kulli cid walba haddaysa ayagu garabna siinaysan ilaalinna annagu ba ilaalin karno ciidaba ma haysana annagu laakiin informationkaan la wadaagnaa bulshaduna diyaar waxay u tahay inay waxooda difaacdaan wacyigelinna way u baahan yihin in lagu sii dhiirigeliya aad baad u mahadsan tahay waxaan rabaa dadka nala jooga inaan doodu celiyo oo qofkii su'aal qaba iyo qofkii aragti haya waxaa halkan nala fadhiya xubnihii kala duwanaa ee maamulka iyo guddigii fatahaadaha waxaan jeclahay qof kasta oo su'aal qaba magaciisa ku bilaabaya kadibna aragtida uu qabo iyo su'aasha uu qabo iyo mas-uulkii uu rabo inuu weydiiyo nala jooga ayuu rabaa inuu weydiiyo Khaalid ayaa idinku wareejin doona waxaan rabaa dadka inaan ku wareejiyo qof kasta magaciisa ku bilaabaya kadibna su'aasha ayuu na weydiinaya soo dhawaad Cali Cabdixasan Ustaad Cali Barri aadan idinkaga mahadcelinayaa runtii dooddan waa dood aad u wanaagsan guddiga fatahaadaha iyo dhammaan walaalihii ka shaqeeyey biyaha sidii loo celin lahaa aad iyo aadan idinkaga mahadcelinayaa waa runtii howl weyna lasoo qabtay marka
أنا أفكر كان كده سنة يو وحواي إن مجال هذا بلدوينه فتهاد ووبيج شبه لا ووبيج شبه لا درر كيسو قبل الله بدن ومرة سيد أصدق قبل بومرة مركا مجال هذا إني مجالين كل الله مده أيه وحواي يرؤنهول تحسن وحكيني يسيني مجال هذا حواي قط هاي مركا وحنده لعني مركا guddiga fatahaaduhu waxay awood saareen sidii magaalada loogu celin lahay biyaha oo arrituur loo sameeyla laakiin istaraatiijiyada la doonayo in biyahaasi laga faa'iideysto dadkana laga celiyo wali way dhiman tahay sababtoo ah aniga waxaan leeyahay marka laba arimood aan awood saarno qodobka koowaad waxa weeye wubigan waa wubi oo caalami ah weey sawta wiyaasha waxa loo kala saaraa wubi caalami ah iyo wubi maxalli ah oo loo kala wubiga haddii laba dal ay wax ka badan maro waa wubi caalami ah ee saameyn been ugu yeelanaysa Itoobiya roobka ka daa waxa loo baahan yahay marka xog in la helo oo xagga saadaasha hawada iyo roobka waxyaalaha soo idil waxa anaga nagu adkaatay mustaxiil wixii ka jira inaan xogta aan heli karin marka midaas waxaan qaba aniga in tixda lagu darsado oo organization adag oo shaqeeyo oo hab dawli ah loo shaqeeyo hay'adahan aan la kaalmeysano horta xogtaas in la helo qodobka labaad aan rabo inaan ku daraayo si ay gudiga fatahaadu hawshe weynaay qabtaan wubigan waxa waa wubiga wubi furan waay wubiyaashu qaarna waa furan yihiin qaarna oo baday u furan yihiin qaarna waa xiran yihiin ana wubigaana shabeelle way xiran yahay laakiin jubo kale waa furan yahay baddu ku furan yahay marka tuulimaadka wubiga uu sameynayo iyo bacaadka uu sameynayo way kala duwan yihiin labada wubi habka socodka biyahooga iyadana waxaan qaba arintaas iyadana in focus on la saaro oo diirada la saaro waxa meesha ka maqan marka oo dhibaato ah waxa ka maqan hay'adii waraabka ka maqan balgooyin anaga waa dadaalnay biyaha waa iska moosnay laakiin balgooyin aan joognaa saakii levelka biyaha marka la fiiriyo waraabola buundada waraabola ama laga fiiriyo ama buundooyin kale levelka laga fiiriyo inta aragtay wadanka uu lahaa biyo xirana oo shabeelada dhexe uu lahaa ama shabeelada hoose buundada janaale waxaa loo baahan yahay in levelka balgooyin maanta intaas uu ka yahay marka la yiraado buundada janaale ayadan laga furo sababtoo ah socodkan biyaha soconaayo oo dheer saameyn ku yeelanaysa fatahaadda wubiga ay ku yeelanaysa aniga xogtaas waa raadiyay dadkii wasaaradda ka shaqeyn jiray oo gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo balgooyinka ka shaqeyn jiray gobollada kale ka shaqeyn jiraan xogtaas aan weydiiyay marka arintaas marka biyaha waraabka haduu kanaalka ku yaala biyo xireenka ku yaala Johar hadii uusan levelkiisa iyo kan balgooyina iyo kan janaala isla soconin biyahaasi waxay noqonayaan taraakumay noqonayaan ama waa iscelinayaan oo socodka biyaha waa saameynayaan arintaas aniga waxaan qabaa aad iyo aad ay saameyn u leedahay tixdaha lagu darsado waxa kaloo jirto wubiga waa wasaqa lagu daraa ama ma garatay qashqubka magaalada waa la adinayaa wubiga la adinayaa weliba dad meeran loo midhiibtay qof aan qofku ka waalan yahay leh jawaankan waxay bunduwina shubiga loo seenayaa taasina wubigii wuxuu noqonaa marka mid oo markuu biyo keeno bacaadkii baa fadhiisanayo qararkiisii dhamaanayo biyihii marka waa u nuglaanaynaa marka taas waxaan soo jeedinayaa laba tale talada waxay tahay wacyigelinta waa mideeda hore loo sheegay in la sameeyo goobo qashin waxaan u maleynayaa walaashay inay nadar goobo qashinka lagu waaweyn qumaamaadka waaweyn iyo maartaa xaanshiyada iyo wasaqda iyo waxa soo idin lagu rido oo laga qaado si dadaalkeena u salana walaalkii hadda 81-dii fatahaadii Saciid Cali Baalla horta ninka gudoomiyaha gobolka markaas ahaa laba arimoodna way saaciday oo magaalada sida maanta u ballaaran tahay uma ballaarayn midda labaad qalabaa la haystay oo xilliga wanaagsan wax lagu qaban karay oo wasaaradda beeraha qaybtii oonadka kale iyo kulli ciidamada qalabka sida iyo waxaasoo dhan diyaar bay ahaayeen si marka aan wax u helno waxa wanaagsan inaan qalab oo lagu shaqeeyo
oo qaybtan waraabka ay leedahay ama qaybtan fatahaadu ay leedahay oo diyaar ah oo biri aan qarash iyo waxba aan ku bixin oo dadka ama organization ama loo sameeyo ama loo sameeyo hay'ad loo sameeyo oo arintaasi aad iyo aad hawshaas qalabka noo yaala meel oo anaga aan ka shaqeysano oo meeshii nuglaato maaragtay biri la carsaari karo oo diyaar ah iyo dad la shaqeeyo oo xagga waraabkana ka shaqeeyo xagga saadaashana ka shaqeeyo iyo xagga waraabka gobolada kale collaboration inaan yeelano isku xirkaas anay ina hasan dhilahay marka dadku waa isku wada fikir mar hadii baahiyo ay jirtana wixii ay hal deegaan ay yihiin qofka hadlaha hadii intii aad ku hadashay oo ku yiraahdo hadal ma dhino marka waxa kaliya oo muhiim ah in biyo xireenkii hadda waa la qabtay number 1 ma filayna hadda in baladweyne biyo baxo looga qaxo waxaan rabnaa marka in lagu daro wabigii maaragtay in qashinkii iyo wixii markii uu guro hadda tusaale waa buuxa laakiin markii uu guro in faarbixin la sameeyo in laga wacyigeliyo dadka garaad kale ee raba inay magaaladan ay ku noolaadaan ay ka ganacsadaan haddana qashinka la haweysanayo wabiga in maamulku uu awaamiir uu ka soo saaro booliskuna ay fuliyaan annaguna haddaan aragno haddaan ka dhalinyar ahaan aan aragno cid amarkaas jiibinayso inaan maamulka aan ku soo wargelino marka bulshadii iyo maamulkii dhammaan haddii ay wada shaqeyn ay leeyihiin ay isku xiran yihiin sida haddaba muuqato waxa sahlanaanayso in wax walbana la isla qaban karo wax walbana si wada jira looga hortigi karo wixii qaldanna iska qaban karno wixii wanaagsanna aan u soo jeesan karno marka waa soo dhaweynayaa fikirkan asaga ah aad u maasan tahay waxaa dhowr su'aalood aad taagan oo la xiriirta informationka wabiga ama xogta wabiga in la wadaago iyo in la helo qalab uu gobolku leeyahay gaar ahaan degmada Baladweyne looga shaqeeyo aan kira ahayn si haddii caqabad yimaada xal loogu helo qodobka labaad oo taagan oo la soo celceliyay waxa waaye qashinka wabiga lagu shubaa in xal loo helo waxaa bidixdeeda fadhiya nadar tabax maalin oo ah duqa degmada Baladweyne sidoo kale xubno ka tirsan degmada ayaa nala jooga maamulka ah nadar ayaan rabaa su'aashaasi jawaabteeda inaan siin nadar soo dhowow waad u jeedaa bulshadu waxay leeyihiin waa in xal loo helaa qashinka wabiga lagu shubaayo barana aad u samaysaan arintaas maxaa uga jawaabaysaan dhammaan waxaan salaamayaa ugu horreyn gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha degmada ku-xigeenada gobol iyo degmo guddiga fatahaada xaaji cismaaniga injineerka marti sharafta mootimid ay noo qabayso barnaamijkan gudoomiyaha ururka haweenka gudoomiyaha ururka dhallinyarada dhammaantood iyo shacabka intaba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu ilaahay mahadiisa inaan mar kasta u baahannahay doodaha noocaan ah sababto ah waxaa ka soo bixi karo oga badan in la isdhaafsado marka maamulka mar kasta ay shacab intay u yimaadaan ay saanoo kale forum waxto wax la weydiiyo aaday muhiim u tahay waxaan rabaa su-aalaha yarka inaan ka jawaabo oo ah ka dowlad hoose ahaan nadaafadda waxaa jira waxyaaba iska adag oo ah in wabiga qashinka lagu shubaa uu yareynayo baaxadda wabiga nadaafad darrada ka qayb qaadanayo waxyaaba badan oo culays dhinacyadaasi musqulo ku furan ceelal ku furan intaba waxaan sameynay maalmo dhaweyd adig 3 bilood ka hor inaan kontrool ceelasha meelaha qashinada loogu shubayo oo gaar ahoon aragnay oo si toos u taargetgaraynay intii ay jiraan waxaa jira in aan sameynay 3 bilood oo lasoo dhaafay inaan wabiga qashin saar ku sameyno ama meelaha looga shubo qashinka aan ka saarnay ilaa iyo 300 qofood oo laga kala keenay xaafadaha iyo kaamamka inay ka shaqeynayeen roobkii aan ugu yimid hadda waxaan u bedeli doonaa in nadaafad guud iyo geedo gur xaafadaha dhexdooda waxaa ka dhiman laakiin oo aad idinkula kirteen annagana aniga shaqsi ahaana aan qiraa wacyigelin waa run wacyigelin la sameeyo shaqo kasta oo la qabanayo waxaa fiican in lagu horumariyo wacyigelinta inkastoo dadka naftigooda gurigooda dhexdooda qashinka ay ka soo saaraan aysan habooneyn inay ama albaab ka dhigaan ama ay wabiga ku shiraan oo dee caqliga qofka u saliimka ah inuu saa sameeyo aysan sax ahayn waxaana keeni karaan isleeyahay qofku inuu moog yahay inuu leeyahay asaga dhulka sababtoo ah qolka ma laha bannaankana asaara wabigana asaa iskale jidkana asaa iskale marka waxaa kaloo jira goobo aan geyno qashimada way jiraan sababtoo ah wiiraan bishii 3 ama 4 jeeraan sameynaa magaalada inaan xaaqno
meelo cayimo waa jiraan oo la geeyo waana annaga laakiin midan macnaha dowlad hoose ahaan isticmaalno laakiin dadka uma samaysno insha allah waa u samayn doonaa hadduu ilaahay yiraahdo waxaana aniga ka faa'iidaysanayo aragtidan maanta meeshaan ku cad aan rabaa inaan ugu faa'iidaysto dadku qashinka inuu gurigiisa kasoo bixiyo albaabkiisa dhigo waa cudurkiiyo ballaartay oo keliya sababtoo ah markaad ogtahay gurigaaga inaad qashiso laakiin albaabkaaga aad dhigto ama aada webigii ku shubto isku mid uu beesha inuu guriga ku jiraa qaato sababtoo ah guriga waxaa jooga laga yaabaa 3-4 qof laakiin webiga markii la geeyo magaaladii oo dhanaa cudurkaas galaa ka dowlad hoose ahaan wacyigelinta la diyaara u nahay hadda maalinta ka horreysay ururka dhallinyarada iyo dowladda hoose oo iskaashanayo magaalada qayb ka mid waa nadaafadeedaan qabanay waana la qaado qashinkii meel la geeyo waana lagu gubay waxaan diyaar u nahay dowlad hoose ahaan inaan sanitation-ka magaalada aad uga shaqeyno asalaamu calaykum aada u mahadsan tahay gudoomiye cali jeytaan rabaa inaan ku celiyo usta cali baari waxa uu soo jeediyey in xogta webiga iyo meelaha uu maraayo haddii ay etoobiya noqon lahayd iyo haddii ay soomaaliya noqon lahayd la wadaago haddii aad wadaagtaanne waan jeclaan lahaa inaad noo sheegto sidoo kale qulqulka biyaha in meelaha qaar laga celin karona saameynna yeelan kartaa buu yiri taa in la helo sidoo kale in gobolka loo raadiyo gaar ahaan degmadan beledweyne qalab ay ku shaqayso oo haddii fatahaad yimaadaan haddii loo baahdo biyo celin qalab aan lacag laga qaadin in la helo ma la samayn karaa hirshabeelle oo aad adiga halkan u joogto gudoomiyaad u tahana arrintaa ma ku baraarugsan tihiin su-aashaasa muhiima in laga jawaabo soo dhow horta webiga shabeelle haddaana qaldanayn dowladda etoobiya iyo soomaaliya in isleegu ka dhex maraa 750-750 umalayna waxaad garanaysaan waqtiga lagu jiro iyo marxaladda securityga soomaaliya ka jirta iyo dowladda soomaaliya bal iska daamid istayde tab federaalku meesha maanta maray taas waxay ku caddaynaysaa in etoobiya iyo annagana wax sheerahan wadaag laysi jira gobol gobol wax la wadaagaana ma jiro macnaha wax la wadaaga markaan ku leeyahay xaggee webiga shabeelle meeshuu ku dhammaanayo soo dhaayt baa kama hayn ya oo bal ka waran baa dhaayt baa kiisaa ka beledweyne ma iska warqabaan ya ma iskama warqabaan connectionkaasi wuu xiran yahay aniga inta aan maqashiisnahay biyo la qabto biyihii ugu badnaa ee soomaaliya laga qabto biyo xawaadle lagu qabtay aan soo ma 400 oo milyan oo mitir kub inay yihiin aan filaya haddaana qaldanindi inta aniga aan kala socdo mushkulada taagan waa sax webiga qashin waa jiraa in lagu rido lagu shubo way jirtaa waa sax inay jirto agab in loo baahan yahay lagu shaqeeyo waa sax marka fiiri waa in aqoontii la helo aqoonta markii la helo waa in la helo materiyalka lagu shaqeyn lahaa haddaan la helin dee injineerku isagu noqon mayo katarabiil ma noqonayo waxyuu ku soo degayaana ma jiro dhaqaalihiina demar walba kuma saamaxayso annaga ka hirshabeel ahaan gacmaha ismaanaan saaran ama ka gobol ahaan waxaad la socotaan gobolkan dekad muu lahayn oo gobolada dekadda leh ka mid muu ahayn waddaa u dekad aheyd bal waddadiina waa burburtay iska daa wadde muundooyinka wada go-ay 35-32 la dhisay laamigan muundooyin ku yaalla kuwaa iska daaya 1975 la dhisay chinaha shiin u dhisay ayaa go-go-ay muundooyin baan soo dhisnaa annaga oo ilaa 100 lacag ku dhi inagaga baxa magaalooyin ay saameeyeen dagaalkii dhexmaray etoobiya iyo soomaaliya inaan dib u noolaynay noqotay dowlad hebleedii haya hebleedii midnana maanaan dhig hadda waxaa noo qorshaysanna waa ma qorsha la-in
aragtidaan soo gudbiyay marka xalku sidoo yahay laba shay loo baahan marka nuxurka loo ururiyo dadku aan ku celiye maskaxdooda iyo jeebkooda iyo waxqabadkooda inay mideeyaan oo lagu dhiirado investment qof kasta iski inuu iska wax u qabso erga la yiraahdo erey bixin cajiib waa soo ma adigu cidna wax u qabanin oo waxa adigu wax isu qabo ergaasoon isticmaalno iyo qolooyinkan hay-adaha soomaali kowlkan oo naga daaya dhinacay u sii jeedaan inaysan usii jeedin waxay usii jeedaan inta badan waad arkaysaa oo dhacday falayd baa wuxuu ka soo degay garoonka beledweyne anoo kormeer u socdaan meesha tagay alaab baa laga dejinaya bahalo bacbaclayaalo kan wax yar ka waaweyn oo maran waxba kuma jiraan waxaan u yeeray kambanigii alaabtan keenay oo ajensiga daardaan meeqay ku ijaarintaan oo lagaaga soo jeerta $70,000 ee lagaga soo jeertay dhalinyarada xamaaliinta waxay dejinaysaan kuwi alaabtan magaalada meeqay ka joogtaa xabadii meeqay joogtaa waxay sheegeen wax $20,000 inay joogta alaabtay diyaaraddu waday $800 isugu timid $70,000 waa ku ijaarintaa wax yar maahe hay-adaha soomaaliya kowlgalan noocaasay u shaqeeyaan waxaad arkaysaa caag caagadahan 20 litr qaada oo diyaaradu meel kale laga soo gadaya gobollo kale laga soo gadaya in beesha inta ma laga gadaayo xoogaaga lacagii dadkan ha gashay ma laga gadaayo alaabti inta soo urunoon xamaalish daar saan qaado la duul dib uula duulay hay-adaha soomaaliya ka howlgalo magacay doonaan ha wataan inay u soo jeestaan dhinaca xalka waara iyo dadka soomaaliyeed oo u soo jeesta iski inuu wax u qabsado labadaana problemka lagaga bixi karaa soo dhawo hay su-aasha waa ku siinayaa cabdirasaaqan ku wareejiyo su-aasha waxaa jiga weydiinaya cabdirasaaq xuseen bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah rabbilcaalamiin wabi nastaciin calaa amri dunyaadiin wasala llahuma calaa nabiyina muxamed wasalam waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay barnaamijkan dood cilmiyeedka ah waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta mansabkay ku fadhisaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabay xaajiga inaan hal su-aal weydiiyo aad ayuu u mahadsan yahay waxaan u malaynayaa markii fatahadan in laga hortago kow ay bilaabanaysay guddoomiye markuu guddigan uu u yeeray hawshii ay bilaabeen habeen madow saq dhaxay oo guddoomiyuhu meel bannaan uu ku baryay waxaa laga hortagaya waxay ahayd in laga joojiyo magaalada biyaha ay ummaddu ay ka baxayso guddiga way dadaaleen wax badanna way qabteen beledweyne waxyaabaha haysta waxaa ugu mid ahaa marka 3 biloodne in biyo dadka ay barakiciyaan oo bannaanka la joogo 3 biloodna abaar ba-an oo biyo la-aan ah oo hay-adaha magaalada degan ay haddana biyo dhaamin ay sameynayeen sida weliba meelaha ugu daran biyo dhaaminta laga sameynaya waxaa ka mid a maxamuud gacal iyo meeshii kasoo bilaabanaysay fatahaadu maadaama xaaji kheyrlaha ku siiyey maadaama aad marka hawshaas bilowdeen oo u dhabar adeegteen inaad intaan soo gaarsiisaan dadkuna ay gaaraan inay muxuu ahaay ku baraarugaan inay webiga xirtaan oo indhahooda ay u soo jeediseen wax badanna aad ka qabateen ma idiigu jirtaa in aad samaysaan oo adika aad bilowdaan in la sameeyo meel biyo xireen ah ay dadku dib uga faa'iidaystaan si biyahaas biyo dhaamin dambe aysan u dhicin ee dadkuna uga faa'iidaystaan sida daam oo kale oo meelahaas hadda biyola-aantu ay ka dhacda laga sameynaah oo kale xaaji ma idiigu jirtaa arrinta aad wadeen hadda ka hor oo u istaagteen oo haddana aad weli wadaan waa maadsantay arrintaas cabdirasaaq uu weydiiyey oo ah ma idiigu ku jirtaa in biyo xireen la sameeyo biyaha lagu qabto soo maa daam biyaha lagu qabto runtii arrintan fatahaadaha intay socotay ama magaaladan ay la daala dhacaysa aad ogtihiin markii waxa la qabtay oo ilaahay subxaana wa tacaala uu guuleeyeyna siday ku yimaadeen waad ogtihiin laakiin annagu waxaan haynaa qorshihii iyo soo jeedintii iyo maaragtay bulshada horkicideedii arrintaa markii aan aragnay in biyo layska maareeyey oo la iska celin karo oo haddii ilaahay kugu garab galo biyihii laga xakameeyey magaaladii fikirka waan isku soo qaadnay in daam laga sameeyo meesha la yidhaaho guri caddo
iyo quraacraa moole ila eelgaal iyo dhulka ka shiyo bank ka sukeeyo dhulkaas in daam laga sameeyo biya lagu celiyo si looga faa'iideysto xilliga jiilaalka kale ta ama wibiga uu guro kale biya looga faa'iideysto laakiin waxay u baahan tahay dhulkaasi waa beer dad leeyahay dhul dad leeyahay oo deegaan ah waxay u baahan tahay in qorshe loo leeyimaado tanfiid loo helo hadii ay tahay xagga maamulka aan looga dhameyn hadii ay tahay xaggii dadka xallintiisa aan looga dhameyn marka qorshahaasi balaan 1 waa kana uu nooyahay ee lagu guuleystay hadii Ilaahay subxaanahu ta'ala lagu badbaadiyo kaas guushiisa aan isla aragno ka noogu xigaana kaas waa qaabkii loo gudbi lahaa bulshada taladeeda iyo maamulka wada jira ka tashan doona insha Allah fataada sidaad la socotaanba maamulka ha noqoto gudiga fataada ha noqoto wax weyn iyo waqti badan lagu bixiyay oo naf iyo loo horay iyo maal wax waa la qabtay alxamdulillaah Ilaahay waan u asturay inta dhimana waxaan rajaynaa insha Allah in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala u fududeyntoono biyaha imaanayo waan faahfaahin horta in la celin karo oo la xakameyn karo wax badanna waa la qabtaa waana yisiran yihiin biyahaas sidee marka looga faa'iideystaa waaye oo hadda roob aad da'ay bil ka hor biyo waana mareen biyo waa soo socdaan waana dhaafayaan waxaa la yaabaa bil kadib inuu webigu hoos u dhaco oo biyihii laga faa'iideysan waayo oo xilliga jiilaalka la gaarana biilaan ay dhacdo marka mid waa ku talin lahaa sida laga dhawaajiyay in maamulku uu leeyahay miciidaad haddii la haysto miciidaad mashiinadaas ama baldooska ahaada ka tarabiilkii waxyaabahaas haddii la haysto buuraana la dhexgeliya la xiran lahay waa sahlantaa sidaan u xirno laakiin siduu guddoomiyaha sheegay waxaa loo baahan yahay qalabkii loo baahan yahay biyahan socdo waa waskuyn waaweyna loo samayn lahaa oo hal kilomitir laba kilomitir ah dadku waa isku tashan lahaayeen ayagu haddana isku tashtay oo shaqadan badankeeda isku tashay ay ahayday haddana waxaa loo baahan yahay alaabtaas waa loo baahanyay qalabkaas horta waa muhiim haddii la helo gobolka dhan meel walba waxaa waaye boqol mitir square oo 20 mitir loo qodan lahaa biyo lagu kaysan lahaa oo biyo hadda yaraato maraykanko kale waxdarkiisa webigan hadda aan leenaho kale every muxuu ahay 100 kilometerba daama ka dhisan 100 kilometerba daama ka dhisan oo biyo lagu xirto intuu ka dhisan xagga 100 meter waa dhisan waxaa laga yaabaa Hirshabeelle ama Banaadirle intuu xiso inuu ka dhisan tahay 10 camal meel walba biyo qabana webiga dib u xisan waa kormaraan marka webigii haddii uu yaraado biyihii oo nadiifka meesha ay kugu jiraan marka taas laftigeeda dowlad iyo waxba ka hadli kara kadana wax la qaban kara waxay tahay in qalabkaas haddii la helo wax badan aa la qaban karaa injineer wax rabaa su'aal kale inaan kugu celiyo biyaha baladweyne ku fataha ee caqabada hudood ma loo bedeli karaa wax laga faa'iideysan waa loo bedeli karaa oo taan kula haddii la keydiyo ilaan waqooyi hadda dhul badan aan naga xigo dhulkaas badan oo naga xigo haddii la helo dhul ahaanta hadda ilaan dhulku waa beer dada iska leh laakiin haddii beerihii la helo oo 5 kilometer square la helo meel biyo lagu kaysaday noqon kartaa oo hadduna dadkii inay ka faa'iideysan karaan ama magaalada ay ka faa'iideysan karto oo aad looga faa'iideysan karo tan kale tan qashinka adduunka qashinka lacag uu jooga qashinka hadda waxaan meelaha yaal raashin aan noqoto saddexa loo kala qaybiyaa qashinka waa raashinkii iyo waa wax bac asalkeeda yahay iyo waa wax kartoon asalkeeda yahay kartoonka waa recycle lagu sameeyaa waxa asalkeeda warqadaha kamid tiishooyinka kamid waxyaabahaas kamid wax kartoon asalkiisa wax bac wax asalkiisa yahayna aydan recycle lagu sameeyaa raashinkan recycle lagu sameeyaa horta adduun waxba lama tuuro annaga wax tuurayno marka taas laftigeeda ma waa kala shaqeyn karnaa in la helo recycle plant oo dadkii looga faa'iideeyo badmacdama la tuuri lahaa in wax nacfi loo bedelo wax laga sameeyo xaanshidii joornaal laga sameeyo bacdii laga sameeyo muxuu ahaatay tiles guriga la saarta laga sameeyo marka laftigooda qashinkaas waa laga faa'iideysan karaa haddii la helo markii la helo proposal-ka ama cilmiga markii la helo
waxqabadkii loo baahan yahay. Aniga nabadoon baan ahay, afar makan nabadoonkeedaan ahay, sagaashan sanaan jira. Biyaha ka soo baxaya waadiga Ceelgaal oo meeshan jibinayo waxay leeyihiin waadiga ugu xoog badan joogo meeshaas. Walaalkay Cismaan, walaalkay Jeeta Cismaan Nuur magow joogi jiray, wadahaas waa la xirxir jiray oo beer ka soo galay. Haddii hudaha la xirin, hugay jibinayaan ma garan. Waxaan codsi ka ahay Cali Jeeta Cismaan Nuur Cismaan, waxaan codsi ka ahay wadahaas oo ka soo baxaya macnaha Ceelgaal oo meel gaab yar leedahay, meeshaan balaweyn ariga tuulihi Iraan ay deganay, anaga tuulada deganay. Jeeta Cismaan Nuur ay ugu uga waxaan rabnaa macnaashan inaad wadahaas soo galaayo oo heli kali hirtinayo wax barakicinaya intaas oo badan wadahaas inaad bal toosnaada diiwaanayso. Waadiyaasha magaalada badhaankeeda iyo buuraha biyaha soo rogayaan wabiga ku socda lama xiri karo, ayagaa dhibaato kale keenaya. Annaga hadda guddi ahaan waxaan u xiraynay meesha biyaha wabiga geynaysa waa la furayay, meesha bixinaysana waa la xiray. Marka haddii la xiro hudaha magaalada biyaha buuraha ka soo rogo wabiga ku xira, haddii la xiro problem labaad dhacay, kuwaas waa inay wabiga u furnaadaan, kuwa biyaha saarayaan waa in la xira. Marka waa in saas loo fahmo, hud kasta lama xiri karo. Hadda hal barbaleema dhaco xiintooy gudoomiyuhu taga maalina weyd qola xirta hay-ada mid ahayd ma garanayo, waxay xireen biyahan soo mara warshadda mooysaxada ka soke toga mara, meeshii uu wabiga ka gelayay ayay hay-adu xirtay. Buur weynay dhigeen biyo xareed ahaa, xaafada way barakiciyeen. Hadda iyagana way furi la'yihiin. Hadda hay-adiina way isaga tagtay, ninkii qandaraas ku qaatay. Marka hay-adaha imaanaya laftooda waxaa loo baahan yahay inay dadka talada ku leh ama dadka muxuu ahaa jooga magaalada ay weydiiyaan meelaha biyuhu ka galaan iyo meelaha ay ka baxaan. Meelaha ay biyuhu ka baxaan waa in la xiraa, meelaha ay ka soo galaan waa in loo furaa si aysan bulshada ugu noqon caqabad. Dadkii Soomaaliyeed ee magaaladan wax ku bartay ee ganacsiga ku haystay colaadihii sokeeye ee dhacay ayaa saameeyey qolo waliba gobolkeedii u guratay. Kuwii halkan ka soo jeedayna xaaji wax lamid ah nagala jooga, ninkii waxbartaa waa carrawaatigii, kii xoogaashin lahaystana waa ka tegey. Darajo simana soo hartay dadkana, qaybna waa la hogaamiyaa, qaybna waa hogaamisaa. Inta ahlu cilmiga ama caqliga u saaxiibka ah dadka way hogaamisaa. Intii la hogaaminayaa isku hadhayno, welina colaadaha ka jira Soomaaliya dhexdeeda ama gobolka dhexdiisa ka jira saameynay ku leeyihin. Markee waxaad ogtihiin in yani labadii eg keliya ma aha xabad qori ku jirto, laba sano ayaa maalintii dowladdii dhexay ay dal ay burburtay ee laga jooga Soomaa, maalintaas ilaa yoomul hada ayaa jifaba jifa kusoo istaagtano. Haddaan hadda xabadii dhacayn hagardaamooyinaa jira. Waxay u baahan tahay aaminaad in la abuuro cid walow Soomaaliya inay heshiisisaa diraadinaysa arg. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin meeshan u socda meeshaas waay. Maayarkana waxaan leeyahay su-aasha xaajiga weydiini meesha kumaba jirto. Dowlad xooggeeda canshuur ku doonataa ee guriga looguma keeno. Yaa qof inaad weydiisaba maa. aad ay umahadsantihiin dhammaantiin khiyaarta ka qayb gashay wadahadalkan dadweyne oo aan ku qabannay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka, maamulka degmada, xubnaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah iyo ganacsatada intaba. Waad ku mahadsantihiin sidaad kulankan uga qayb qaateen, isla markaana su-aalihiin aad u wadaagteen. Tan iyo kulantii dambe intaan wadahadalkan oo kale aan isku arki doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.